هوضي الكسر الوادي على سيدي ميديا فضلا هذه أنا وقع سبتها اسمس كراب سارة قم بيلك فرو وركي وقدم بي عبد الرحمن عبد الشكور معارك وين ذلك أيا سوين وصو هرجي استي إنو لكل ما مدح وين فرماجي سلا مركز إن حسبي ذا كلا معارك أو ما أنت فرماجي لكل إنسان هاي أو كقيم قلا سيا شيء وصو شيء جاي هذي أو نجا سوكر بحو أو كسوكر بحو shuruudahan adag oo faraxmay madaxweyne farmaajo aan horfadhiisa doona ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakoor ee xisbiga wada jir hadaba war saxaafadeed oo soo saaray xisbiga wada jir ayaa sida tan u qornaa xisbiga mucaaradka ee wada jir ee hoggaamiye mucaan madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdi Shakoor war samee ayaa qaaday shirka madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed farmaajo iyo xisbiga dalka kaas oo looga wada hadli doono ama maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho gaar ahaan fiilada Soomaaliya isla markaasina iminka jilbaha la iskula jiro oo xisbiga kumeel gaar ah iminka uu la shirayo warka soo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay inaysan ka qayb gali doonin shirkaasi oo ay soo qaban qaabiyeen madaxtooyada fiilada Soomaaliya wuxuuna xisbiga ku tilmaamay mid maweelin ah isla markaasina la doonayo in dadka lagu sasabo sidoo kale xisbiga ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu door ka qaadan doono kulamada looga arrinsanayo hannaanka doorashada 2020 haddii ay caddaato in madaxweyne farmaajo uu daacad ka yahay wadatashiga la xiriira doorashooyinka dalkaasi isla markaasina oo raaligelin na siiyo oo isla markaasina magdhow oo ah rag uu hore u xasuuqay oo na siiyo ayuu yiri xisbiga wadajir wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato kulamada looga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka 2020 haddii ay caddaato in madaxweyne farmaajo uu daacad ka yahay wadatashiga la xiriira doorashooyinka 2020 wuxuuna xisbigu dhab u qaadanayaa wadatashiyada marka uu madaxweynuhu uu si cad shacabka Soomaaliyeed ugu caddeeyo una ballan qaado inuusan hal maalin ku darsan doonin muddada xileedkiisa ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee wadajir uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdi Shakoor isla markaasina uu leeyahay madaxweyne farmaajo waa inuu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaa una u ballan qaadaa inuusan hal maalin ku darsan darin hase yeeshee dastuurka ayaaba sheegaya in xilli kasta marka uu dhammaado doorasho la qaban karo hogaamiye xisbiga wadajir ayaa sidoo kale shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka taas oo ah in dowladdu ay magdhow ka bixiso weerarkii khasaaraha dhaliyay ee 17 December 2017 lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdi Shakoor ee magaalada Muqdisho isla markaasina xasuuq ba'an loo geysay ilaalidiisii halkaasi joogay isla markaasina gurigiisii la burburiyay ayaa la yiri waa in cudurdaar iyo magdhow uu ka bixiyaa ama ka bixisa dowladda farmaajo isla markaasina dhibkii ay xisbiga wadajir u geysatay haddii uu madaxweynuhu caddeeyo mowqifkaas ayuu xisbiga diyaar u yahay inuu la xaajoodo dowladda ayaa mar kale lagu yiri qoraalka uu soo saaray xisbiga wadajir oo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdi Shakoor Cabdiraxmaan Cabdi Shakoor oo weerar cirib dhula ku qaaday isla markaasina aan ongoleyn ama aaminsan madaxweyne farmaajo inuu dadka maaweeliyo ama kulamadiisa aysan daacad ka ahayn saacadaha soo socda ee maanta ayaa la filayay in shirka uu ka dhaco xarunta madaxtooyada waa sida qoraalka lagu yiri maadaama qoraalka markuu usoo baxay kadib ayaa waxaa soo baxay ee fiilada Soomaaliya inay arrintaasi ay ka dhacday fiilada Soomaaliya oo shirka iminkaba socdo hase yeeshee qoraalka ayaa horreeyay madaxtooyada waxaa ka qayb galaya ilaa 57 xisbi oo warbixin ka dhagaysan doona madaxweynaha sida ay noo xaqiijiyeen xubno sarsare oo ka tirsan fiilada Soomaaliya isla markaasina fiilada Soomaaliya aysan saacinin magacyada xisbiyada ka qaybgalaya waxyaabaha laga hadli doona ayaa waxaa ugu horreeya doorashooyinka Soomaaliya ee dhammaadka sanadka 2020 iyo nuuca doorashada ee dalka ka dhici doonta markii xilligaasi la gaaro taas oo aragti la iska weydaarsanayo ama iska horfadhiisanayaan xisbiyada iyo farmaajo intaasina ay halkaasi laga soo saaro warmurtiyeed iyo qaabka u dhici doonto oo si iswaafaqsan ayaa warbixinta lagu yiri waxaana ballamiyey madaxweynaha Soomaaliya maalinta sabtida ah oo maanta ah oo ajandaha weli nalooma soo gudbinin balse waa uun kulankii ugu horreeyey oo looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya ayuu yiri mid ka mid ah gudoomiyaha xisbiyada ee dalka ka jira isla markaasina ka hor intaysan la kulmin saacadihii lasoo dhaafay uu maanta soo saaray qoraalkani madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan Muqdisho ku qaabilay madaxda xisbiyada oo ay hogaamin jireen ama labada xisbi ugu awoodda badan ee kala hogaaminayaan labada madaxweyne ee hore ee madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo kala wada UDP iyo xisbiga Himilo Qaran oo iminka isku ah xisbiga madasha qaran oo midoobay
hase yeeshee qodob badan inay dambe ayaan ku soo tabin doonaa wararka ka soo baxa kulanka farmaajo iyo qolada iminka ku shiraysa filla soomaaliya hase yeeshee nala joog oo subscribe saar gambaleelka nafur calan sida dhinaca kale dibadbax loogu soo horjeedo maamulka gobolka banaadir oo ka dhacay muqdisho isla markaasina cumar finish loogu soo horjeedo maadaama uu bal asigoo cusub ballanqaadyo badan uu sameeyey isla markaasina uu waxba ka fulin qaar ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BLK ayaa saaka banaanbaxyo ballaaran ka dhigay magaalada muqdisho iyagoo ka cabanaya canshuur aad u badan oo loo soo kordhiyey isla markaasina uu ka dambeeyey cumar finish dibadbaxyaha muddo socday ayaa waxaa looga soo horjeeday maamulka gobolka banaadir ee hogaamiyey cumar maxamuud maxamed finish darawallada gaadiidka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu maamulka gobolka uu ku soo rogay lacago dheeraad ah oo aysan awoodin inay bixiyaan inkasta oo waddo lagu shaqeeyay aysan jirin hase yeeshee maamulka gobolka banaadir waxay ay doonayaan waddooyinka inay xirtaan isla markaasina gaari kasta ama BL kasta oo halkaasi mara ay lacag canshuura ka qaadaan maxaynu shaqaynaa waddo kasta waynu xirannahay haddii aan risaax ka raadsan lahaynay degme hebel iyo degme hemel meel loo maro ma lahan hase yeeshee canshuurtii ayay sii badanayaan tan oo kale waxa ay fiicneyd markii ay waddooyinka dhammaan ay wada furaan oo gaadiidka si fiican u shaqaynayaan gaadiid kastoo BL kastana uu soo galo qarashaad aad u fiican isla markaasina canshuurta ha kordhiyaan diyaar baanu la nahay laakiinse waddooyinka ayaan sii xiraynaa canshuurtana waa sii kordhinaynaa taasi waa cunaqabateen shacab sidoo kale waxa ay sheegeen in dhibaatada xirnaashaha waddooyinka loogu sii daray inay lacago bixiyaan taasi oo ay tilmaameen inay cabasho ka yihiin si wax loogu qabto arrintani maadaama ay tahay waxaan soconaynin dibadbaxayaashan oo aada u caraysanaa ayaa isugu soo baxay waddooyinka muhiim u ah sida isgoyska afarta darjiin fagax iyo tawfiiq ee magaalada muqdisho weli ma jirto jawaab kasta ay ka bixiyeen dowladda cabashada dadweynaha gaar ahaan gaadiidleyda oo marar badan banaanbaxyo ka dhigay waddooyinka muqdisho isla markaasina inta badan isgoysyada qaarkood ay xirteen cabashadan gaadiidleyda ayaa howlgalka magaalada muqdisho ayaa soo jiitamayey tan iyo markii dhagaxaan waaweyn lagu xiray inta badan waddooyinka caasimadda oo ah ay ku shaqaysan jireen isla markaasina dadka shacabka ah ee ku marsii jireen maadaama ay yihiin BLA isla markaasina ay ku kala gooshaan degmooyin tu degmooyin degmooyin isla markaasina halkaasi kharashaad ay ka heli jireen hase yeeshee hadda ninka BLK ah wuxuu doorbidayaa inuu iska baakimo baabuurka maadaama aysan jirin waddo uu ku socdo canshuurtana laga doonayo ay tahay mid aad u fara badan isla markaasina caqabad weyn ay ku tahay cumar finish ayaa markii lasoo doortay kadib dhowr mar sheegay inuu furi doono waddooyinka isla markaasina xal amni uu keeni doono hase yeeshee waddooyinkii ayaa lasii geejiyey isla markaasina lasii adkeeyey iyo canshuurtii oo maanta laleeyahay waa lasii badiyey hase yeeshee taasi waxay noqonaysaa cunuqabateen gooni ah oo saaran darwaliinta reer muqdisho gaar ahaan shacabka halkaasi ku nool dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya maamul goboleedyada oo shir muhiim ah uga furmay dalka uganda isla magaalada caasimada ee kampala shir u dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa ka furmay magaalada kampala ee dalkaasi uganda shirkan oo looga hadlayo horumarinta maaliyadda dalka ayaa waxaa daah furay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka banaadir muddada uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha maaliyadda dalka iyo dadaalada deynta loogu cafinayo dalka soomaaliyeed wasiirka maaliyadda soomaaliya madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay wada shaqayn doonaan sidii loo midayn lahaa canshuuraha haatan dhaqaalaha dalka ka jira sidoo kale wuxuu tilmaamay wasiir beyle inay ka go'an tahay in wadajir loogu wada shaqeeyo horumarinta maaliyadeed ee dalka ka taagan isla markaasina meel loogu soo wada jeesto kambala waxaa noogu furmay shirka horumarinta maaliyadda dalka ee wasaaradaha maaliyadda soomaaliya dowlad goboleedyada maamulka gobolka banaadir iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya waxaana ka wada shaqaynaynaa sidii loo soo midayn lahaa canshuuraha hagta dhaqaalaha dalkeena ummadda soomaaliyeedna dhammaan uga faa'iidaysan lahaan ayuu yidhi wasiir cabdiraxmaan ducaale beyle oo halkaasi ka hadlay shirkan ayaa daba socda mid bishii sebtembar ee sanadkan wasiirkii maaliyadda soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ee ku dhex maray dalka etoobiya isla markaasina uu ahaa kii labaad ee halkaasi ku wada qabsadaan hase yeeshee beyle oo sheegay in loo wada soo jeesto canshuurta sidii dalka loo soo horumarin lahaa maadaama deynta dalka laga cafinayo dhinaca kale iminka war hadda soo baxayaa sheegaya shirka madaxweynaha iyo xisbiyada siyaasadeed oo si rasmi u furma ayaa laleeyahay waxaa goordhow si rasmi ah u furmay shir u dhexeeya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo hogaamiyaha xisbiyada siyaasadda gaar ahaan
kuwa sida kumeel gaarka ah u diiwaan gashan ayaa la yiri. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ah ayaa xaqiijiyey inuu furmay shirkaasi. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haatan kulan kula qaadanaya Filla Soomaaliya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ku meel gaarka ah ee ka diiwaan gashan gudaha madax ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, ayuu yiri Cabdinuur. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in shirkani oo ah mid wada tashi ah loogu arrinsanayo doorashada qof iyo cod ah 2020-ka ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Kulamada ayaa looga gol leeyahay in madaxweynuhu uu wada tashi ballaaran la qaato saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya, lagana wada hadlo sidii doorashada qof iyo cod ah ay u wada qaadan lahaayeen, uga qabsoomi lahaayeen, loogu hirgelin lahaa dalka, ayuu mar kale yiri agaasimuhu. Cabdinuur ma shaacin magacyada iyo tirada xisbiyada madasha fadhiya ee ka qaybgalaya shirka ay soo qabanqaabiyeen Filla Soomaaliya. Shirka ayaa daba socda mid ay dhowaan madaxweyne Farmaajo uu la qaatay madaxweyneyaashii hore ee Sheikh Shareef Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud. Hase yeeshee, xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaamiyo ayaa la leeyahay waa uu ka biidiiday, maadaama uu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa inay dowladda magdhow ka bixisaa weerarkii laygu soo qaaday, ayuu yiri. Hase yeeshee, isha ayaanu ku hayn doonaa warkaasi wixii kasoo baxa. Daawadayaal, nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh. Sidoo kale, qaraxii maanta ka dhacay faahfaahintiisa ayaa dib kasoo tabin doonaa. Hase yeeshee, wararka maanta soo baxay ayaa ah warar aad u xiiso badan. Hase yeeshee, nala joog calan sida subscribe saaro gombeelka furo.